dabciga xalinta caqabaduhu waa mid fiican. Dad badan ayaa daawadayaal fikrada khaldan ka aaminsan dabcigan qofka iska leh, sida inuu yahay qof fulay ah maadaama aanu ku dhiiran karin go'aan qaadashada uuna mar walba raadinayo caqabad uu ku marmarsiyoodo. Qof shaki badan oo ay dhib ku tahay go'aan qaadashada, qof iimaankiisu daciif yahay ama qadarka Alle aan rumaysnayn maadaama uu maskaxdiisa ku mashquuliyo hawl Alle tala saarasho uga baahan, qof eedka carar ah oo in go'aan loo qaatan raba ee aan go'aan qaadan karin, qof lugooyo badan maadaama fikraddii lasoo jeediyaba uu daldaloolo ka fiirsanayo. Dad badani waxay iska weydiiyaan su'aalahaas iyo kuwa kaloo badanba. Intaas iyo kuwa ka badanba waxay soo muuqan kartaa dadka qaar ee la dhaqma qofka dabcigan leh, laakiin waxaa laga hortegi karaa talada korkuxusan. Inkastoo dad dhif ah oo dabcigan Alle subxaanahu watacaala ku abuuray, laakiin waa dabci la kasban karo oo aqoon iyo tababar u baahan. Waxaadna ku yeelan kartaa dabcigan adigoo raaca 10 qodob ee hoos ku qoran. 1. Ha noqon qof mar walba go'aankiisa ku adkaysta ama xujo ka horkeena fikraddii loo soo jeediyaba, khaasatan markay adiga kuula muuqato inay tahay tii saxda ahayd. 2. Ha noqon qof dhib u arka mushkiladka ku hor yaalla, waa inaad maskaxdaada ku tababartaa sida looga gudbo caqabadaha ka hor iman kara. 3. Ha noqon qof maskax xidhan mar walba ogow in uu jiro ikhtiyaar ama doorasho kale, iskuna taxalluji inaad raadisid xulul mar walba. 4. Noqo qof meelaha dhow ka raadiya halka inta aanad u gudbin meelaha fogfog. Tani waxay xoojinaysaa awooddaada falanqaynta iyo xal raadinta. 5. Noqo qof fahma mushkiladda markaa ku hor taalla iyo caqabadaha kugu hareeraysan inta aanad raadin xal. Taasi haddii aanad samayn waxay kuu horseedaysaa niyadjab iyo dhibaato kale. 6. Noqo qof awooda in xalka u muuqda uu fahansiin karo dadka kasoo horjeeda isaga. 7. Yaanu noqon go'aanka aad qaadatay mid dhib ku ah dadka kale, ha noqdo mid adiga iyo dadka kaleba ay ku wada farxi karaan. 8. Noqo qof ka hortaga dhibaatada, laakiin ha noqon qof dhibaatada la tacaala. Taasi waxaad ku xaqiijin kartaa inaad fikir iyo qorshe isku dhaftid inta aanad go'aan qaadan. 9. Go'aan ha qaadan adigoo aanay kuu muuqan tallaabada xigta wixii aad samayn lahayd guul iyo khasaareba. 10. Waxa aad filayso marka aad go'aan qaadatid kadib ha noqdaan wax macquul ah oo aad qiyaasi kartid ama ka baaraandegi kartid, ha noqonin qof khiyaali ah. Dadka dabcigan lihi waxa uu Alle ku abuuray subxaanahu watacaala 10 sifo, taasoo ka dhigaysa dad ku fiican xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga caqabadooyinka aan u muuqan dad badan oo kale. Waxayna heerkaas ku gaadheen inay maskaxdooda mar walba ku jirto falanqayn iyo qorsheyn joogto ah oo ay ku raaxaysanayaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka dabcigan lihi waxay ku fiican yihiin inay bartaan cilmiyada ay ka mid yihiin caafimaadka, qaanuunka ama sharciga, iyo sidoo kale waxbaridda, maadaama ay tahay aqoon u baahan xilli walba falanqayn, qorsheyn iyo lafagurid maskaxdana laga shaqaysiiyo.